sida ula socotaan waxaa nala jooga wasiir Juxa oo aad wada taqaanaan oo jagooyin badan ka soo qabtay goboleedka Puntland oo ka ahaa wasiirka waxbarashada kadibna uu wareegay heer federaal oo ka noqday wasiirka arrimaha gudaha iyo federalismka oo haddana ah musharax u tartamaya xilka madaxweynaha Puntland oo haddana la joogo wasiir Juxa ku soo dhawow waxaan rabaa inaan marti sharafta aan u sheego in waqtiga ay soo gaabiyaan maadaama waqtigu nagu yar yahay oo waqti badan uu naga lumay waxaan siinaynaa qof walba shan daqiiqo oo maaragtay bulshadooda iyo musharaxa ay la wadaagaan haddana waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo Sultaan Cabdulaahi Faracade oo ah wada taqaanaan odagii nagu weynaa magaalada Columbus بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بلشو ده قيبه ده كالدوان عاوة قبله هو ينقو يريه آدي آد محي انتا عينا يكبر نادان بان الله باهنا لكن انتا سينو قفلانا دايبا انتا سينو يبادين آدي آد بان يدسو دوين يا وانت كم استان ما تنتهين كسو قيب قلقا اتكسو قيب قشان حفلت ده حفلتها أن أشدد يهدف كده وحويا عبد فارح شوحة أي إلى لتشوغة أو أرشر رحم مدحوينها بدلا وحنو لأن هاي كونغراتوليشن كسر دوو مدحوينا لماذا قدر كده إلهي باقو شغالة إنا ذيري دوتي دي يعني لكن أنه حقايقة باقو أقوله بود كسين مينو لكن قلبك إيه مسكح إيه عقلك إنه كارج غير سيدا نورنا هاي هذا ما يرير كلام بس وهاي يرير كلام بس وها هل كوين عليه شو كتيري أو كتيري مرجع وح واجب نقول إيه هاي أف إيه أدين إيه الدنيا ما إنه كنت أجرنا وأدي أدي سودوين إنت وح كدر يا وانا يا شرف الصومالية تعالى واحد مودا إن الان جابت هاي آدي آد حمانتا إيو وحيابها طوش حمينة إلا ديريهين مركا وحان إلهين كرهجينينا بالعكس إن أريد يسب الدشو وانا أقول لان ديرا نقضو حمانتا وانا هل كيد يكون وقتل يا شرف ديريدي محمد إبراهيم شاكاية runaantii sheekadiisina aad ka dhargeynin bismillah bismillah allahumma salli ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam marka ugu horeeyso ilaahay baa mahadle marka labaad dhalinyaradii iyo gabdhihii noo soo gabdhii iyo wiilashii xafladda noo soo qaqaabiyay runtii waqtigooda geliyay oo aynu ma taqaanaa ka soo qayb galnay waa mahadsantihiin shaqada aad qabateen waa idin mahadnaqaya marka labaad waxaan jecelahay inaan toobigii caawa aan u nimid halka aan ka hadlo walaalkeen Cabdi Faarax Juxa oo nala joogo martina noo ee reer oo haayana ahaa jiray marti kama aha laakiin markaan laakiin waa mas'uul awl hotel ma deganaa jiray laakiin hadda hotel uu degay saas oo marti ku yahay marka waa soo dhaweynayna aad iyo aad Juxa si fiican baan u aqaanaa waa dhalinyaradii runtii aad iyo aad ragga ugu fiican kamid ahay waa nin aqyaare waa nin degan waa nin mataqaana intaan ku aqaano ee mujtamaaca jecel inuu ka qayb galo waa nin jecel labadii Soomaaliyeed oo arkay inuu saddexeyo waa nin bulshi ah aqoonta aan la u leeyahay waa intaas marka waa runtii nin hoggaami kara weey xilna hore u soo qabtay haday tahay Puntland iyo federaalka labadaba ma aha nin cusub oo hadda bilaabayo
sida aan ku arkaynay warkii wasiirka oo tacliinta ahay muddo badan oo ahay waa la socday meediyadan ka fiirsan jiray sidoo uu mataqaana wax u daadahaynayo iyo sidoo uu wax u qaybinayo iyo sidoo shaqadiisa ay aan ku wanaaga oo wada aan ku arki jiray runtii markii wasiirka federaalka uu yimidna hadda waaba la soconaabo shaqada uu qabtay runtii ayadoo weliba mataqaana ee waqti xun uu ku soo aaday haddana waxaan u malaynayaa waa tilaabadii saddexaad oo rabo inuu hoggaanka Puntland qabto oo madaxweyne ka noqdo haddii Ilaahay u sahlo marka anigu hadalkii sii badin maayo waxaan ku soo gabagabeynayaa Cabdi Faarax Juxa oo haddii lagu doorto ha isbedelin sida hadda aad tahay ahaw madaxda markii la doorto waa rag badan oo aanu saasoo kalenta aan aqiinay markii la doortay waa isbedeleen waxaan rajaynayaa sida aad ku socon jirtay inaad ku socoto aan kaaga baranay ummadana haddii cadaalad lagu fari maayo waxaba tahayba nin mataqaana runtii haddii waxbarasho tahayna wax soo bartay oo mujtamac ku dhex jiray haddii siyaasad tahayna soo galay oo soo hoggaamiyay haddii madax tahayna ka soo mid noqday marka haddii waa oo intaas wax waay aanu waa taayid baa la yiraahdo oo waa kugu adkaynaya haddii waxaan rabaa inaan u yeero Adeer Yasiin Cali Dalab Adeer soo dhow bismillaah walhamdulillaah bulshada qaybaha kala soo gudisan ee Columbus Ohio gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliya oo yaasha kala duwan ee bulshada gobolka Ohio magaalada Columbus ka kooban tahay gabdhaha odayaasha dhalinyarada kulligii waa idin salaamay maanta waxaan soo dhawaynaynaa Cabdi Faarax Juxa oo ah madaxweynaha mustaqbalka Puntland aan u rajaynayno una sharaxan ayaanu soo dhaweynaynaa waxaanu ku soo dhaweynaynaa si niyad sami ah Cabdi Faarax Juxa haddii waxba laga sheegay oo dadkii hadda iga horeeyay sida sheekeeyay wasiirnimadiisi iyo uu ka soo sheekeeyay annaga waxaan noogu horeeyso qofka magaciisa soo baxa markii wasiirka waxbarashada loogu magacaabay nin wuxuu ahaa wasaaradiisa u madax bannaan barnaamijyadiisa wata waxaa kaloo loogu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ahaa nin u madax bannaan oo maskaxdiisa ka socda markaan leeyahay waxaan uga jeedaa madaxda Soomaaliya waynu ka warqabnaa qofkaasu waxa la leeyahay xaqeeb ka socda islaax uu ka socda kanu itihaad buu ka socdaa kanu wuxuu ka socdaa ahlu sunna kanu wuxuu ka socdaa damul jadiid kanu wuxuu ka socdaa aranjaan waxaasoo dhan Cabdi Faarax Juxa waa uu ka madax bannaanaa oo wuxuu ahaa nin maskaxdiisa yarta ah waxa ay u sheegto ku shaqeynahay xataa markii u dambeysay hadda dawladdu federaalka uu shaqeynayay ma ahayn dadkii farmaajo ii geeyay iyo xayaal caynkaas nin wuxuu ahaa adag oo shaqadiisa guta oo si wanaagsan loo jecel yahay oo isku hayay gobolada iyo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah markay wax dhex maraana madaxtooyadii iyo ra-iisul wasaarihii iyo la hadlayay oo wixii ay hadda ku soo jiidmi karayaan markii loo baahan yahay nin la hadli karayo wuxuu ahaa meesha la yiraahdo maamul goboleedyada hadda wuxuu soo doontay jagadii Puntland madaxweynaheeda Puntland waa ogteen meel dheer baa laga keenay meel cayaar maahan Puntland waxay juhdi gelisay oo ayaduna meel dheer ka keentay dawladda federaalka ah sidii loo yabyabi lahaa oo loo dhisi lahaa welina gacanta ayay gacan weyn bay ku leedahay oo maamul goboleedyada hadda ay ku taagan tahay dawladda federaalka waa Puntland ninka soo doonanaya waa inuu ahaadaa nin adag nin sahlan ma noqon karo Puntland ay imtixaankeeda nin sahlan qaban bixi karo Juxa laakiin waa nin u qalma weeye waxa weeye wuxuu ugu qalmaa haddii qofku mar hadduu maskaxdiisa ka socdo
oo yani cadaaladna uu ku dadaalayo waxa weeye Soomaaliyana waa isku keen karaaya Puntland kaliyana loo dooran maayo Soomaaliya oo dhan inuu isku keenaa loo dooranaya ninka Puntland position keeda qabta waxa weeyaan marka hawluhuna hadda waa adag yihiin oo dawladdi federaalka ahayd iyo dawladdi maamul goboleedyadii waa kala taagan yihiin oo maamulkii Puntland laftiisa dagaalkii tukarraq iyo adduun iyo waxa ku socda sidii loo xoreyn lahaa gobolka Sool loo xoreyn lahaa gobolkii Sanaag asagu haatan waa fiicayo arintiisu meel farxad leh maraysa gobolka Caynasna sidoo kale waa fiican yahay sida awgeed waxaan u baahanahay nin adag ninka adag juxa anigu waan u dooran lahaa dadku waxay isleeyihiin odagu dadka loo taageeri jiray ma laba wajila ma ay laba wajila qofka aan taageeray hadii la waayo qofka lambarka labaad oo ku xiga waa juxa weeyo hana la doorto adinkana mid baan leeyahay reer Columbus ahaayo juxa ninku maalin buu heel u baahan yahay waxa uu soo socdana ilaah waa ka warqaba nin waayeelaha wuxuu iga sheekeeyay aadan cadde waagu madaxweynaha noqday shaqaalaan ahaa buu yiri waa shaqayn jiray oo yacni odaga waxbaanu rag wax u raadraajaan ka mid ahaan jiray marka isma tusuus jirin ninkii dambe waagi dambaano oo tabaarka ah oo darawal ah baa waxaa laga dhigay buu yiri madaxweyne waa shalay buu yiri waagi wixii aan qaban jiray xogaaga anuu qaban jiray haddaan istusi lahaa maanta yaa marka juxa inuu madaxweyne noqdo ilaahay haduu u qoray wuu noqonayaa waana ku rajo weynahay ninka hadda koowaad labaad ama inuu noqdo unbaa aanu rajaynaynaa reer Columbus Ohio waxa weeyaan waxa laala wixii la idinkaga baahan yahay waa aad garanaysaan waxa weeyaan qofku maalintu ku baahan yahay haddaan wax u tarin hadhowti waqtigu soo noqon maayo shalay buu ku soo noqonayaa annagu kulay bulshadu waa kala qaybo qaybo shira iyo waa u jeeda aadan ciid iyo waxa weeyaan la isu tago oo hawsha la qabto oo kulay annagu dhankeena aanu taagno juxa waxaan u sheegayaa kale annagu adee meesha waa la wada leeyahay waana la kala leeyahay afar kursan leenahay afarteeda kursi ku warbixinteeda waa gudbineyna in lagu siiyo haddii aan dadka qaarkood haddii ma aqaano aan taladu ayna dhinac kula u leexan haddii ay leexatana hadda afartaada kursi wixii ilaahay kugu daro ku darso haddana waxaan rabaa xagga dumarka maantoo dhan haddee rag baa hadlayay dumarkana waa inaan fursad siinaa waxaan rabaa inaan u yeero Kowsar Muuse Kowsar ma joogtaa Kowsar soo dhow هذا أوقات لا يرى على هذا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن هلك وحنا كسلام يا دمان كسوقي بقلياش حفلة شرفت له إسكو ما ذين أقوين هنذا علماء الدين ك يلا يرضى إيو بسنس ما نذا كل جين إيو هو يوين كشرفت له أنت هذا كجذب وحنا صلى الله يا إن عوا qodobka muhiimka halkaan isku kaay isku wada imaanay in kaaso ah inaan kulligeen tusineyno inaan garab u nahay in wasiirkeeni hore ee interiorka juxa haddana u cararay madaxweynaha Puntland in waxa u maleeynaa muhiimada ma aha inaan taageerno magaca juxa muhiimadu waxa waa inaan taageerno shakhsiyada aan rabno inaan u doorano maanta inay maamusho Puntland taas marka maxaa waay si ku cadeyn karnaa shakhsiyada aan rabno maxaa si ku dooranaynaa shakhsiyadaas aan rabno inay masuul ka noqoto qayb ka mid ah Soomaaliya si ku dooranaynaa waaye ahamme shay qof kor Soomaali waayahay tan labaad qof aqoon la waayahay
تصدحات قف أو سوشي قي أو خبرة له مت سياسات هديت هاي فدرالي هديت هاي واللوكال إن وها حسوستا وقتي أرضي جاها سنة 2009 إن شو حمر كاسوحو أها وسيرك وحبر شذا بطلان أنا نوح أها أرضي ديكتا شا معدة أحفاد إدلك السودان مركا سوي ما حسوستا لكن وحصفر نوعي ما ذي أسجى إياه وسير كعثمات كمركا أها علي يا أسجى يا مستشار كبدلا من جوا يحل جاس أرمها عربتا ملو مركا وحن وحهرتا شرفي أمرك إلا بعدين هرتا لك هلايو مركاس وح هاد حفلة أوقابة هاد لبسوا دوينا يو إن أرضه وجود على كلام كلام أقوانين لكن وحن أذ أقدر إني قف حق قبل لإنه يهاي حلي جوا وح أذ بطي أرضه إسقال شيء كهلسي بأذ بطي أرضه إيماني سي تاس أمرك وح ناس ما سدير قلين إنه كسر دوينه ذلك عندهنو سودو أرضه بدن أصو صادر أسكرنا إنه سودو يسي مركا إن شخصية دوانا أحسن هدي أي صوب حدا ما أنفع يسميش مركا أي جوكتو حينفع يسا سومالي أودن مركا أنا جم حنا لجربا قف كأن صبض قرين إن إنا عندهنو إلهي كبر قف تعذ النقو ذات كدا عذ النقو هدا أنت كجذمنو إن كلا سوقات 1998 هي داتب أقول لابنو مسك هذا أجل سيد بيكشر آه سيدي بدلان أهيد 1998 كي طبعاً قف كستوحة أصوى بحيسة بيكتر فورحون أكيد لأنه ميل نظام كجيرين مركز وحبا لهين شتارة لهين سكولة لهين وخبرة دعان مركز أولها هي حتى مركز بربر لغو وحوما هي سندلقة لكن مركز نظام لسميه يددكو كالسوعة أيكو كالدنبيان مركز لسميه وحاليه لعافمات وحاليه لكورنتو وحاليه لبيو waxaa la helay askar xilligii gabdhuhu habeenkii lugayn karaan in marka in la yeesho system shaqeynaya dadku kala dambeeyaan wax muhiim ah weeyaan muhiimadeeda ma aha in aan hadda taageero shakhsiyada in aan taageero magac jooxe muhiimadeeda waxa waaye shakhsiyada aan ku ogahay ee aan aaminsanahay maanta hadii Ilaahay subhanahu wa ta'ala la garab galo masuuliyadda inay ka soo bixi karto ba aaminsanahay een maraba hadalka inaan ku dheeraado waxa u maleeynaa dad badan aa waxiisa qaba oo suugila inay dhahan kulligaan waa juxaysanahay marka een waxaan leeyahay iduu Ilaahay subhanahu wa ta'ala ku garab gala inaad ku guuleysato kursigan een waxaan naga adkaysa inaad soo celiso insha Allah xiriirka Puntland iyo Soomaaliland iyo ina soo celisid een guud ahaan sharaf Soomaaliya waxaan wada ogsoonahay meel kasta qof kasta oo Soomaaliya tago maanta oo wadamada ajnabta ah magaca Soomaali markii la maqlo inuu noqdo wax hoogaa qurux badan markii insha Allah biin Allah ina soo celisid sharafti Soomaaliya khaasatan tiran bulan dhamaantii waxa ay sidii salaama alaykum haddana waxaan u yeeray maxamuud maxamed Cali Adami ku soo dhawaa assalamu alaykum dhamaantiin dadka ka soo qayb galay xafladda rag iyo dumar ba aan kaalinta dumarku xogaa caawa xafladii jiray way ka yaray jilicsan tahay xafladan waxa ay isagu nimi waa la wada sheegay juxe amaan dandimadiisa iyo amaantiisana waa la sheegay anigu juxe Columbus baan ku bartay intii uu toogeyna saaxiib aanu ahayn garow iyo xamarna waa ku bartay intaba waa tuwada toognay intaas qof aan bartay markuu wasiirka ahaana waan wada xiriir jiray waxa intaas uu ku sheegay oo nan qof aan aqaano uu yahay waxaan ka hadlayaa maanta juxe madaxweyne inuu Puntland u noqdo oo uu han u yeesho
بقول كيبا بقول أما بقول كيبا كل قر أيه أقلما وعوضا كحكم كيس كوبتي أن إلى أنتي دوردي أن كمل جارك عيد عبد الله سمي لبدي إنني ما دخل كهابا أقدم بي وحدتك هرقة وحي كدم بي قدن الدويدو هي خاصة وطمد الدرس كه وحي قاعدين إننا وطن ككسر شقين إننا ما دخل نقول ما آن في الكقبن ثوابته وحويه كاسي سومالي نمقرنيا سومالي بكسر شقين سومالي بأو حكوس أيه وحكوس أبرت إلى أي مكان هذا هو حس إكتئن أما قبل هالنقطة أما هالنقطة محيطي أن فدرالكا موقف بدي أنت بدن كان حيا دلكا أو ودني نمو أوله وأي دي بيسور دي بتدوان ودنك حيستا شخصيا أنا نقو قفهان لقيا وين خلدنا هاي ما أعرف دلكا بلاحظ صور نقطي هتيب دل ملاح أي مكان يسير غير هذا هبل با ومتشيدو لكن from كيسمايو to جروة دلك حكم كيس سوق بتاعي مدلس أيام دروا وين أو كل دعوة وطن كوي أنت أمريكا الشيء جو بوتلان يوطن كوردن وعمر يا واحد على ظل يراهدو sliding slow شرنا شر هذا كده أديك يسوا ماشي قدام بيسوا وماشي قدام بيسوا كتشبه يسوا غير هذا ندرس علم بوتلان هو حي مرة يسوا سلاينج سلوب كاسي مرايسا دورتها كرنا والله لكن عاوا بوتلان بين قاد لنا دورت غوري كرنا والله سلاينج سلوب كاس يوه ارنت كاله او مقرنيسا ودن كودن عام كو لكن ما انت هادين بوتلان كهادين ايتاي وحلا يرا لو كوربشن كوربشن وحلا يرا ايان درويه ان وضعيك كجرا aanay doorashadu ama magacaabidu aanay ku saleysnayn yaa wax qaban kara yaa dadka kan haya yaa maxay haytay barito ubadka dhalanaya halkan waxa ugu qoran abdi higsi iyo hoggaan anuu waxaan ku dareen lahaa inuu ku daro hoggaan toosan hoggaan toosan maxaa jira dadka hadheer ma joogaaba waa hoggaan from garowe توم هاي تيكس مايو هذا الكلابات عبدي وحكوس في سيهاي ومانتا رقم هاي توي ان كرسي غاو اردية نعيب بدن ويليهن رق بدن او دولتي كسو شقيه سوماليا وكوچران كورنيلو او بدن ان واجران ان سياسيين بدن واجران لكن صدح وح او اوليهاي جوحا انقو وحنقو فوتين يا احدان انقو عضل هان لها إذن كان إذن كعد سنة يو وعين مسمين كرينا إنك مفوتين إنا وعين مسمين كرينا ومسمين كرينا تاجر قفيد يو قفكي أي كجرتو إنون كان حيوتت كأي نلكا وحيو كتار جيري كرو وكان بينك كجلي كرو إنك سواء تحرك أقانو نلالوش بحيما نلالوش قاتنا ما إنت عسي وحولي أقون دنيمو كرامو حرمو ودرنمو دتعيل إيه أوبت كان نحيد إنت عايزة قوله وعنكو كالصونا هاي مانتا بوتلان لابا أرين كالي أوتاقن إن آرير بوتلان الله هاد ليو أو أح هدي بوتلان يكو سعوتو إيمكا سدي دي توبان كيسان لاباتا كيسان لودي عايزو سعوتي ودورشار يدو عايكو حدنايد شرونغو شلونغدو waa inay dhamaato hadii budlaan ay wax noqonaysay ku socoto magaraas cidii aan fahmin shlongada aba waxa weeye waa su'aal kale weeye laakiin shlongada maanta waxa loo baahan yahay oo danta ku jirta oo ay budlaan ku soconaysa way ku laga yaabo inay wadadii ay ku hagaagi lahayd noqoto wariyaha wax qaban kara eeyaan ahayn maanta reer hebel baale haday sidaa noqoto بوتلاند iyo Soomaaliya meel walba ay tahay wana ka soo soconaya ma jiraan waxaan idin ka codsanayaa marka abdi inaa ku taageertaan qiimihiisa iyo qaayihiisa iyo kan xitaanka uu ka naxayo uu ku taageera ha ku taageerina inuu reer Nugaaliyad yahay ama reer Hawd yahay ama reer Bari yahay ha ku taageerina waayo
taasi waa ta halkaa ina dhigtay inanka iyagii baa jooga waanu taageereynaa haddii uu isagu waxado waa nin wanaagsan oo waa nin raga oo guri u dhisay laakiin hadduu nin kale waxado waa kalab kalab dhalay weeyaan oo tuuga inankoodu maah waana waxa halkaa soomaali meelay joogaan ba dhigay sii badin maayo waxaan idinka codsanayaa idinkoo aad iyo aada u mahadsan inay noqoto jaranjaradaasii dhacaysa ee puntland oo devaluationka ku socota si ay isu soo taagto soomaaliya in puntland inay doorato maanta juxe aad iyo aad iyo aad bay u nasiib badan tahay muu haysto lacag ragga la ordayaa malaayiinta la ordaya ma jirto uu la ordayaa ma jiro laakiin dadnimadiisuu ka ordaya min fadlakum taageera jeebkana hura haddii aad inuu ka naxaysaan in hoobadkaa socda u hakado waa mahadsantihiinna asalaamu calaykum waa idin salaamay runtii waxaa mahad iska leh ilaahay waxaan u mahad celinayaa dhammaan gabdhihii sharafta lahaa oo ka soo shaqeeyey barnaamijkan waa ku mahadsantihiin runtii wiilay gabdho marka waxaan rabaa also inaan mahad celiyo cabdifaarax juxa oo runtii marti noogu ah ohio wax badanna ka soo qabtay waddankii sawada socotaan puntland hadday noqoto iyo soomaaliya hadday noqoto kuma dheeraanayo sawada socotaan puntland elekshino badan ayaa ka jira waa one of the musharaxa insha allahu tacaala inaan waxaan rabaa inaan wax yar idin celiyo dib anigu waxaan ahay dhallinyarada qurbajoogta diyasbarada kana runtiina la socda waxa meesha ka socda iyo soomaaliya in general marka qof la socdo oo ku dhex jiro oo wax socdana baan ahay oo inu furan marka waxaan rabaa inaan idin sheego puntland meel dheeray ka imaaday waan la socotaa long way jid adagna way u socotaa runtii oo waxaan rabnaa insha allahu tacaala saan filaynay oo ahayd inay gaarto hal cod hal qof ma dhicin laakiin waxaan rabnaa system aan samaynay systemka aan samaynay waa system runtii lagu faano oo macnaha dadkii ka soo shaqeeyo dhan ay ku mudan yihiin runtii taasina ogaataan muhiim waaye saa ula socotaan administrationka runtii wax badan uu soo qabtay dadka imaan doomana waxaan rabnaa inay wax badan qabtaan insha allahu tacaala ma rabno critics wax la dhaho oo waxyaalaha qaarkood iska dhaca soomaalidu soomaalidu waxay taqaanaa dadka wax qabta in la katarasgareeyo dadka aan wax qabanina inay macnaha ay shaatiyi gashtaan ay dadka hor istaagaan muhiimaddu taasna waxay ka turjumaysaa in dadku aan ku fiirino yaa wax noo qaban kara yaa wax qaban kara oo macnaha gaarsiin kara horumarka aan rabno inay gaarto soomaaliya oo dhan markaan ka hadlayno puntland macnaheeda ma aha oo keliya puntland aan ka hadlayno soomaaliya oo dhan aan ka hadlaynaa macnaheeda waay ma garateen macna waa inaan ogaanaa soomaaliyana waa puntland puntlandna waa soomaaliya taas waa inaan ogaanaa mar waxaan rabaa inaan runtii idiin sheego anigu waxaan la shaqeeyaa Ohio Democratic Party oo aad ogtihiin statekan I'm the only qof Soomaali ah oo ku jiraan ahay oo la shaqeeya new governorka Cotray oo aad la socotaan election ka dhacaya magaaladan waxaan ahay qofka keliya oo minority ku jira oo kala shaqeynayo ishiyo badan oo Soomaalida kaliya ma ahe ishiyo badan oo haysta Ohio I was traveling different states Cleveland, Cincinnati, Soomaalida oo kaliyana lama shaqeynayn waxaan la shaqeynayaa carab badan Soomaali dad kala duwan macnaheedu wuxuu yahay election ka jira gobolkaano ka dhacaya electionkaasoo muhiimadiisu tahay inaan ogaataa runtii waa critical waaye saa ula socotaa electionka dhacayana wuxuu dhacayaa early voting wuxuu bilaabanayaa 10ka bisha waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo Cabdiwaaxid Cabdullaahi Cabdiwaaxid ku soo dhawo بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الله ثم الصلاة والسلام على رسول الله رنتي أنا عادة إيماء هن من تشعلي إن عن حفلة هن وكلكها الله لكن عواقو عن صدي عبد فارح جوحة تيسين هن كها الله وأنا سوكو تحلق ذا أسجل شخصية ديسة يا إكنتي رنتي هل كان wadogtiina magaalada wax badan baan dad badan kaambeena badan baa ka dhacayay dad badan baa imaanaya runtii umaana badnayn inaan endorsement waxaanan aaminsanayn
inaan la soo la imaado ama qabiila ku fadhido ama political mataqaana convenience markaa iska jiray. Horta Cabdi Faarax anuu Columbus baan ku bartay, runtiina political life kiisa I was watching very closely. Sababtu waxay ahayd somehow light baa iga muuqday oo yacni dadku markuu arina ku wada jiro dhan waa la isfiirinayaayo qofba qofka kale waxa commonka ah oo inaga dhexeeya afkaaraha uu ka qabo qof walba qofka kale wuxuu rabaa inuu fiiriyo, ama haato qoraalkiisa waxa uu qoro, ama haato hadalku ku hadlo, ama demeanarkiisa iyo qofka sida u dhaqmo. Cabdi Faarax waxa weeye waa great, anuu sidaan arkay civic servant qof awaay oo jecel public life runtii inuu ku jiro energy-ga faraha badan oo aan filayo politicska inuu geliyay iyo civic-ga waxyaabaha madaniga ah nolosha inay ku socoto la rabo. Waxaan umaleynayaa haddii loo bedeli lahaa dhankan kale oo economic yacni factor economics hadii inuu meel sare ka gaari lahaa baa dhici karta. Waxaan kaloo ku arkay waa nin very humble ah, waa nin sense of humanity leh, humility yacni xilmi, waxaa la yidhaahaa xilmi, anigu af soomaaliga ma aqaan, runtii waxaan ku yidhaaho ha dulqaad, qof xilmina leh humble-na ah. Humble inuu yahay waxaad ka garan kadhaan markuu wasiirka ahaa ama Puntland ama Soomaaliya joogay, xataa dareskiisaad ka garan karteen. Cabdi Faarax waa ninka keliya oo jiiniskiisa iska qabi jiray aan jaakadaha runtii article aan ka qorayna waa jiray, yacni xamar iyo dalkeenu uma baahda jaakado badan iyo nigtay iyo in loo qaato, waa ogtay environment-igeedana ma haystayn, dadka lala hadlayana dadkii mudnaa in dad dhiban korkooda xareega ka dhex raadisid ma ahan. Runtii waxyaabaha igu soo aragtay yacni attraction greeye ka mid ah inaan political endorsement siiyo inuu rangareeyo, weliba waa igu adag tahay inaan saaxiib nahay uu la tartamayo Cabdiweli Cali Gaas oo aniga runtii wada kurriinsho iyo qalbi wadaag uu naga dhexeeyo shaqsi ah. Inaan haddana aan idhaaho Cabdi Faarax oo la tartamaya waa ku soo dhoweynaynaa saaxadda siyaasadeed inuu soo galo. Cabdi Faarax anigu intaan ogahay political spotlight-ka dalka aad baad ugu jirtaa. I don't think only Columbus inay tahay meesha la yidhaaho Puntland keliya, laakiin hantibaa dalka dadka Soomaaliyeed aad u tahay, dadka runtii region-kaas ka imaan doona. Anigu waxaan idhahaa Puntland waa Bavaria-da Soomaaliya, Jarmalka waxaa ugu weyn gobolkan la yidhaaha Bavaria, laakiin Bavaria hadda wax badan bay siisaa dowladda federaalka. Puntland waxaa laga rabaa wax badan inay dowladda federaalka siiso, taasaa idinka ruuxina la idinka rabaa. Marka Cabdi Faarax soo dhawow, waxaan ku rajeynaynaa tartan fiican inaad ka qayb gashid, dimuqraasiyad fiican iyo isku hayna dalka in la helo. Runtii haddaan dadka la isku haynin oo indha qabiil keliya aan isku aragno, ogaada dalkeena halkaas ka bilaabmaysaa. Haddaa adigu qabiil ku dhaqantid, qof kale qabiil kuma accusereyn kadhi. That is the center of the thesis. Haddii qalbigaaga dalkan hadda Mareykanka waa arkayseen yacni dadku refine Kavanaugh ninkii markii yacni sida loo tuujinayay qofkaas qalbigiisa la taabanaya la raadinaya, wax injustice aan ku jidhaa walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa cadli xumo aan iska dayno, qabiil aan iska dayno, corruption aan iska dayno. Waxaan hubaa Cabdi Faarax haddaan Cabdi Faarax waxaan hubaa inuu hanti umadeed iska ilaalin doono. Aad baan hubaa qalbigayga inuu isa geli doonin hanti umadeed inay jeebkiisa gasho. Soo dhawow haddii la ii ogol yahay inaan Puntland ka foodana, anigu wax foodkayga waad haysataa. Asalaamu calaykum.
waad ku mahadsan tahay. Laba qof kadib raalli ahaada waqtigana waa saan idinkugu sheegay, waqtigana waa dheer yahay. Marka waa laba qof kadib waxaa halkan soo istaagaya wasiir Juxa oo ka hadlaya musharaxnimadiisa iyo wuxuu u qabanayo Puntland. Haddana waxaan rabaa inaan u yeero ninaad kulligiin wada taqaanaan, Shariif Cali, ku soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin, wassalaatu wassalaamu calaa ashraf alanbiyaai waalmursaliin nabiyina muxammadin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin huma amaa bacd. Ayuha lmubaarikuun, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sacaadatal wasiir, waa ku soo dhoweyneynaa kolley magaaladaadii waaye, waan naga badisaayaan u malaynaya. Aniga kolley waxaan caawa isoo dirsaday, aan mathilayaa saddex qowmiyadood, reer Banaadir, Baajuun iyo Baraawa. Saddexdoodaba waa kugu soo salaamayaan. Taariikhdaada waa la socdaa. Soomaali aniga ciyaalkii isku rarnaan ahay, dadkii soo dhigtay iskuulka leegadaan ahay, waagii Soomaali Soomaali ahayd. Isku rarna nin kasta waa yaqaanaa. Kolley wixii lee kaa sheegay hadda iyo waxaan kaa maqlay intii yareed aan la sheekaysanayo, maxaa layiraahdaa odayga sheekeeye iyo odayaashii iga horreeyayba waxay kaa sheegeen laba walxood uu qur-aankana sheegay. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynaa inaad saas noqoto. Nebi Muuse markuu gabadhi guursanayay, aabbaheed markay u tagtay laba walxood ay u sheegtay, yaa abati istaajirhu bay tiri, innahu alqawiyu alamiin, nin shaqada yaqaano aamina ah. Labadana waa lagugu sheegay, waana rajaynaya, waana xusuba kadalik insha allah. Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa inkii uu kaa dhigo, ma ahan Puntland keliya, Soomaaliya maanta qasankii isku keenay, ilaahay inuu kaa dhigo. Charismatic baa tahay, aniga sidaan hadda kuu arkaayo. Waxaana kuu ballan qaadayaa odayaashan aan weydiisanaya reer Puntland, kolley one man one vote ma jiro, odayaasha inay ku doortaan odayaalyo. Warkayga haddaad maqlaysaan, aniga nin dhexdhexaadaan ahay, kolley qowmiyaddaasaana mathila, ninkan ha la doorto, waa ninka isku keeni lahaa Soomaaliya. Doorta ninkan, haddii ballana kaa qaada biidhnillaahi tacaala, haddaa heshana waxaa iga filaysaa reer Banaadir iyo Baraawo iyo Baajuun inay kuu soo guuraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Haddana waxaan rabaa inaan u yeero gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida gobolka Ohio, Xasan Dheere, oo asagana ku soo dhoweynayo musharaxa Juxa. Gudoomiye, soo dhowo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaa leedahay horta hadal ma dheera, gabdho aad u sheekaynayaan, marka inaad dhegaysataan. Wasiirkuna mar dhow madaxweynaha Puntland imaan doonana mar dhow rabaa hadalka inuu bilaabo insha allah. Marka ugu horreysa waxaan ilaahay baan u mahadnaqayaa caafimaadka uu na siiyey iyo nabadda halkan suuqa ay keenay. Waxaan la qurux badannahay, waa nabadda weeye, waan meeshan la taagannahay, ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Marka labaad, waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo on behalf of Somali community, aan rabaa inaan soo dhaweeyo Cabdi Faarax Juxa oo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya, haddana ah musharaxa Puntland. Waxaan anigu aan caawa runtii markuu shalay baan is aragnay, aad baan u farxay. Waxaan ugu farxay dhowr arrimood baan ugu farxay. Number one, waxaan xusuustaa ninkan markaan isbaranaynay waqti Soomaalida ay ku yareed magaaladan Columbus, ayaan subax anigoo meel maraya waxaan maqlay raadiyo yeeraya oo af Soomaali ku hadlaya. Markaasaan waxaa yidhi, what's going on, magaaladan maxaa ka jira? Meel luuqaan ku leexday ninkan oo raadiyo haysto meel ku jira oo ii dhahday Muqdisho raadiyo Muqdisho laga qaasir ka qaadayaan la kulmay. Wani uu nin creative. Marka waqtiga ayadaa runtii aad iyo aad ba farxad ii geliyay. Cabdi wuxuu sameeyey, waa nin qoraa ah, in badan baad hadda gees martay runtii, oo waa nin wax qora oo aad wax u qora. Cabdi waa nin wariye ah, oo wariye ahaan jiray, waa nin siyaasi ah,
waa nin aqoon leh. Anigu waxaan ka mid ahay dadka runtii Soomaaliyan ka yimid, markaan waddankan nimidna waxaan ka mid ahay dad xoogaa dadka madaxa adag oo maybe rag badan reer midooga meesha fadhiya raalli lahaa. Marka weli inaan minority ahay ma accept garaynin, oo aan dad yar ka yimid waxaan u qabaa weli maxaa la yahay dadkan Mareykanka nimankan cadaanka inaysan xoogaa xaniyaa dheereyn oo maxaa la yahay waa isku taagaa marar fara badan. Cabdi xataa waa itareen garay, wuxuu yiri waddankan waxaa ka jira wax la yahay minority ah, codkeena aan hoos u dhigno. Oo runtii waa nin aad iyo aad very flexible ah oo aad iyo aad waxo kala garanaya. Magaaladaana wax badan ka sameeyey. Mar labaadkii wuxuu ka mid noqday markuu Cabdi halkan ka tegay inuu hay-ad la dhihi jiray Puntland Development Research Center oo nin la dhihi jiray Shuke uu madaxa ka ahaa inuu inta tegayana uu shaqo badan ka qabtay Puntland. Wasiirka waxbarashada wuxuu ka noqday Puntland. Sheeko kale oo la yaab leh baa jirtay, maadaama ninkan aan isnaqaano, habeen baa anigoo hurda baa wiil yar wuxuu iga soo wacay gaalkacyo, waan adeero ahay. Wuxuu igu yiri, adeero, Turki baa loo qaadanayaa arda badan, aniguna meeshaan joogo dowlad goboleed ma leh, Puntland iyo Soomaaliland iyo waxaa loo kala qaatay iyo xamar. Imtixaan baan rabay inaan galo, waxaa la yiri Puntland ma tiida maxaa yeelaa. Cabdi Faarax anta waxaan war Cabdi Hoseen waxa jiraan adeero wiil yar baa meesha wuxuu leeyahay reer Puntland ma seebu kuusan u sheegan bay ninkaan reer Puntland buu ka tirsan yahay subax waa wiilka imtixaanka gala Turkiga uga shaaday dhalinyaradu ka mid noqday aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdi marka. Taasi waxay tusaysaa fairness-ka iyo cadaaladda qofka, waxay kaloo tusaysaa saaxiibtinimada. Saaxiibtinimada wax qaali marar badan inteena waxaan isu qiimeynaa qofka loo qiimeeya qabiilka, waxaa loo qiimeeyaa businesska wakaala dhexeeya, laakiin bini aadamku wuxuu ku qiimeeyaa quality-ga qofku u leeyahay. Oo hadday tahay qofkan ma deeqsiba, ma qof bini aadam wax garanaya, qofkanu qofku wax badan buu leeyahay, quality fara badan buu leeyahay. Cabdi Faarax marka waxa kalaan u taageeray waxa weeye everybody oo Soomaaliya xukun ka qabtaa meel buu ka tagaa. Dee ninkan ambassador buu nooy one reer Columbus oo Puntland oo madaxweyne uu ka noqo, sidaas baan ku taageeraynaa anigu, waan ku taageeraya, ku soo dhoweynaya. Midda saddexaad waxay tahay weli madaxweynaha meeshta waa saaxiibkii anigana maxaa la yidhaahdaa Cabdiweli, laakiin ma u dhihin musharax baana. Sidaa daraaddeed ninkii ugu horreeyey oo yiri musharax baana oo Columbus noogu yimid way sidaasna waa ku taageerayaa oo u garab taagana. Sidaa daraaddeed waxaan idin soo jeedinayaa Puntland meesha la yidhaahdo waa meel muhiim ah oo strategically dadka Soomaaliyeed muhiim ah, waa meesha ugu horreysay oo dowlad goboleed laga sameeyey, waa meel dadkeedu runtii aan dhihi kara dad wax garanaya baa u tashaday caruurtooda iyo ilmahooda inay wax baraan, dhulkoodana nabad ay ka dhigaan. In la yiraahdo xagga aadeena maahan waxa weeyaan inta ragna challenge yahay waa ka dhaxaysa inta la nool yahay, wax fiican baana ka socda. Sidaa daraaddeed waxay u baahan tahay, anigu maan leeyahay waxaan ka nahay runtii markaan idin sheego, markii la yiri laami laga sameyn lahaa garow iyo gaalkacyo Jarmalka kala noqday, aad baan uga xumaaday, kamana filayn inay arrinkaas ku dhacdo. Laakiin waxaan isleeyahay haddii uu jaha jooga arrinkaas ma dhaceen baan isleeyahay. Waa hadda sidaan aaminsanahay. Sababtu waxa weeye qofku waa inuu yaqaanaa nimankan maskaxdooda. Had iyo jeer Soomaalidu waxaad moodaa mararka qaarkood runta marka laga hadlo waxay weynaysiiyaan dadka aan ajnabiga ah, way weynaysiiyaan, wax weyn bay ka dhigaan, iyaguna waa isyareeyaan. Dadkeena waxaa u wanaagsan oo kugu qiimo badan wax walbaba qofkan dariska kula ah oo walaalkaa oo saaxiibkaa bini aadamka u qiimo badan oo aad taqaano oo isku meesha ku dhimanaysaan. Sidaa daraaddeed jaha waa nin garan kara qiimaha dadka uu leeyahay. Marka waxaan idin soo jeedinayaa dhammaantiin, jaha haddii ay tahay aniga choice-keega, nin baa wuxuu yiri haddii reer Puntland noqoto aan reer Puntland waa ahay, waxay diidayaana ma jiraan. Codkayga waxaa iskale, jaha iskale, waana taageeray garab taagana. Halkaana wixii hiil iyo hooyo waa garab istaagaya, sababtu waxa weeyaan nin kale oo iyimidna ma jiro, qofkuna waa inuu deeqsi noqdaa. Haddii qof inta ku yimaada waxaasaan kaaga baahan la yidhaahdaan qofku waa inaadan wixii u diidin haddii aad nin sharaf la tahay. Hadduu marka inta jaha noo yimid yiri war cid kale oo sharaxan aanan ii imaanin, uu yiri meeshaasan u sharaxana, qowl baan qaadnay, ballan baan galay, waxaan idhi anagu jaxan taageeraya, anugu jaxan marka taageeraya. Jaxe waa ninka keliya oo markii xuduudda dowladda Kenya ay durugsatay balad haawo, inta soo tegay xuduudda istaagay oo yiri Kenya way khaldan tahay, juxu ahaa oo tegay balad haawo dhex taagnaa. Dhammaantiin waadna ogeydeen qofku marka waxa weeye wuxuu qabtaa lagu qiimeeyaa ninkan. Marka maadaama uu yahay nin siyaasiya, nin aqoon leh, nin journalista, nin waayo araga, xitaa juxa wuxuu ka mid ahaa
هديم حاله إذا بنت لنا واحد شرته واحد كفان تو أي ترى هذا وسواء هالجنية إس دي إف يحاول سواء عن ترى جهنا إنه وافع شو عكم يدبوا هرجعوا كم لا مركب ما هن اللي جرى هذا هم أنا عبد ولي لوسف ربا ويتوني محله يا محله ترى حمد ما ويتوني عبد واحد نكان الراديو يلقى كسر هل ترى مركب عويا أنا روح أنا مسنا هي شو حينو يهي نينك كوها بون أو قبل كان ما لحظة كان نقوم كرا مدى كرا ما دام بنت لانا يتهي الدولة مدى بلان سيو تشيرتي وشغين يسي ما هن إن حنا قيدو فضل هذا ما هن ما هن هو قان كيدو إنو سهلان هذا ما هن دات كوا قرما دات كوا ولا هلا ما أنت وين أقنا هي وأنا كور قبنا ربكي للصوام مري هريقو حوتي بعد كيني دوبين يهي بدل الغد ما نيا دولة أنو هاي سنة وحانو باهن هاي هقامية إرادة كنت مركا لغا هالو حرير بالاك لغوستة يدلال منيه بنت الله دولة قوانية ما هو وادات صوماليات وچمهورات صوماليات وهي كم انتا حرير بان غوستان انت الليل ها إن لا وادا هالو وحاكو سفر قروبة يعرورتان وحانو قد يرانا يا وقتك وحانو قد عيباتان قد عيسا داتكو انو مركا وادا هالو دانتو لك وادا هالو آدو وناكسن سادة رادير واي يقفك قحلتك وحسوك يعنو اللابتو هدي بنت لانا ترى دولة دلها شقين مين دولة ترى بنت لانا شقين مين حق لا هذا يا كنت أنا شو شقين يا وهو يا بنت لانا ماشي عادي يقول هذا كلا عادي سايو وأكون ده حرير سنتها كوا يركع وما له تك تك أنا I'm sorry to say that لكن ده كله مسكح هو عبد ولي ويان ماشي وقص قطع مركا واند السلام يا وحنا ربع هذا كأن أنا كده أران وحلا يا هذا ماشي أنك قاعدة تنين بالغة تك تك وما ما سوى ماليد ويا أنا مركع عاوة شو عن غاتي شو ها وآه وسيرك الرماح جودة الصومالي هره آها وسيرك واحد برشة بنتلان آها نن واحد قرن يا وحن لا يهاي كسر دو كرافنكا وان كسر دو نهر خلاص سدانون هاي بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتين أصحابتا يمرت شرفتا يو تذكر شرفتا ليه هل كان شوقي وضياشي سياسيين تي وحكرت كي يقبلها هل كان يقصر دويي آديات بعد ما هتنتين واي شرفتنا الله يدي شرف دمانتي صاحبيا دي مركب كوا دانو ونير كولومبوس أنا هو الكيني وصل لابتانا هاي ودي سيجارة وترسانة يا مركب آديات بوم هتنتين لا بقضوا بأربعة عوائن عن كهذلو مدوحوي وبنتلان وعن كسر الشقيي انت عن ذيك مغنا ثمانية حوجا السنة حدنا عنو ترتميو كرسي جنب دحوين إن ماذا دور شذا والله بكون يسقالي طبعا كشنا وريد عيسى مدة كلنا وحوي وح وحكده الدونا صومالي وأيضا عن كسرها وسير كارم هنقولها يريان كده الدونا انت عن الله والله مدنا دهين waxaan rabaa inaan erey ka dhaho beesha halkaan ku nool reer Columbus ee Soomaalida ah niyadana waan ka tirsanaan jiray walina aan ka tirsanahay oo aan tirsanayo dadka qurba joogta guud ahaan dibadda ku nool oo badan oo Soomaalida ah oo 30 sano iyo dheeraadka ugu dambeeyay soo qaxayay oo meelaha kale gidsan jooga waa dad qayb weyn oo bulshada Soomaaliyeed kamid ah oo muhiim u weeye duruufaha keenay halkaan doorashadooda kuma iman xilliga iyo waqtiga keenay intii fursad dahar heshay oo ordi kartay baa soo baxday wax baratay ganacsi sameysay nabadna heshay fikirtay laakiin haddana waa intii gudaha ku hadhay oo xilliga adka ordi weeyday oo xaalku ku adka ka warhaysay boqolkii dollar ee lagu soo badbaaday xilliyadii kululaa intii diraysay weey intii gacan haadinaysay weey inta hadda dib dalkii uga warhaysa oo u maal gelisa oo u barta oo ku noqota weey maal geliyaha Soomaalida ee ugu badani waa Soomaalida la yiraahdaa waa idinka lacagta aad dirtaan
arintaasi marka waxay u baahan tahay aqoonsi badanaaba waxa la dhahaa qurbo joog dibad joog ise wax iska sheeg sheeg baa iska jira laakiin runtii waxay u baahan yihiin in la aqoonsado oo la bogaadiyo dhinaca kale halkan waxaad nooga tihiin safiraanu ka tihiin magacii baa sidaan sharaftii dadka soomaalida habaa sidaan meeshaad joogtaan oo dhan waxaad matalaysaan soomaali marka haddaad xumaataanna waa magacii waayo adduunka dhan baa joogtaan magacii baa magacayna baa xumaanaya haddaad wanaagsan tahaana dee waa sharaf intii gudaha jirtay taasna waa sidaa weye hadday marka saas tahay soomaaliduna hadda magaceedu waa soo fiicnaanaya way ka muuqataa qurbaha nolosha ganacsiga iyo waxbarashada iyo siyaasadda intaba madaxay soo gelisay si wanaagsan baana loo arkaa marka waxaa idin kula dadaarmaya halkan hadda waa u jeedeen inaad muhiimadda soomaalidu leedahay waxaa muujinayay dadkii halkan soo istaagay iyo codka idin weydiisanayay waxay muujinaysaa muhiimadda aad leedihiin minnesota markaan joogana saas oo kaley u imanayoona dadkay cod u weydiisanayeen marka waxaa muhiim ah inaa horta idinku isku duubnidiina ilaalisaan oo hal community noqotaan ilaa hadda hal dan baa leedihiin iskuul baa u baahan tihiin amni baa u baahan tihiin immigration baa u baahan tihiin caafimaad baa u baahan tihiin halkanaa ku nooshihiin halkan baa waa noloshiinni weeye waxaa muhiim ah inaad noqotaan maraykan fiican si aad u noqotaan soomaali fiican labadaba marka inaad cod ka bixisaan oo ka qayb qaadataan nolosha oo ciddiina socon karta riixdaan idinkoo hal ah oo cod ah hal mid ah oo isku duubnaataan oo xumihiinna aydaan u fiirsan iyo dhaliilihiinna iyo hoos aydaan isu eegin aad bay muhiim u tahay kolley halkan waxaa laydin arkayaa dad madow ah oo immigranti ahoo soomaali ah markay ugu yar yihiin intaa ka hooseysa cidina idinka arki mayso marka noloshiinnaa ku xiran halkan inaad wax ka noqotaan waxay ku xiran tahay waxa idinku iska dhigtaan iyo idinku ixtiraamkaad isu keentaan waxaan kaloo idin kula daarmayaa anu hadda soomaalida markaan dibadda usoo baxo anugu qurba joog hadda maahiye waxaan ahay qurba booqdaan ahay marka markaan dibadda usoo baxo waxaan la kulmaa dadka waaweyn caruurtii waa ka timaadeen ma yimaadaan marka waxaa muhiima inaad iyadana ku talaashaan dhaqankiinna iyo afkiinna caruurtiina ku talaashaan oo aydaan dhumin waxaa ugu muhiimsan ay tahay inaad ilaalinaysaan waxa weeye astaantiinna soomaalinimadiinna afkiinna hidihiinna kaas ayaa marka noqon kara mid waara boqolka doolar haddii la rabo inuu sii socdo dee ilmaha yarkaana dhaqankii bara habaryar inay maqan tahay oo ayeeya maqan tahay oo dal kale jiro oo cida maqan tahay taas la sameeya saasaa beeshu ku waari karaysaa communitygu ku jiri karaysaa minnesota aad baan ugu farxooyay waxaan booqday xarunta museumka soomaalida ee minnesota ku taal nin cismaan la yidhaahdo oo noloshiisa dhan markuu isu geeyey 68-dii buu soomaaliya yimi qurbuhu ka yimay carabta 75-tiina wuu ka soo baxay 8 sanuu soomaaliya ku noolaa haddana waxa weeye waa ilaaliyaha hiddaheenna iyo agabkeenna iyo nolosheenna iyo dhaqankeenna caruurtiisa oo aan midkoodna dalka ku dhalan caruurtiisa aan midkoodna dalka ku dhalanna afkay wax ku afka soomaaliya wax ku turjumaan marka caruurtiiba af soomaaliya iga baran weyday oo qurbaan ku noolahay ma noqonayso cududaar ilmuhu wuxuu noqonayaa waxa guri uu yahay waxa waalidku yahay aabbuhu yahay hooyuhu yahay marka taana waxaan ku dardaarmayaa inaad xoojisaan afkiinna iyo dhaqankiinna waayo haddaan ilmuhu noqon soomaali wanaagsan maraykan fiicanna noqon mayo maraykan fiicanna noqon mayo hadduusan soomaali wanaagsan ahayn marka taasna runtii taasaan idin kula daarmayaa isu dulqaata isku duubnaada kolombosna mudda hadda lagu noolaa hadda meeshaana mudday joogtay welina hal kursi oo doorashaa lama soo gelin marka dee waxbaa si ah minnesotan hadda ka imiyo 8 kursi oo la doortay baa jooga gobolku waa kala gedisan yahay xudurfu waa kala gedisan yihiin laakiin dadaal dheeradana waa la rabaa dhallinyarada taageera dhallinyarada jaamacadaha ku jirta oo OSU ka soo baxaysa oo dhaqankan iyo afkan garanaysa taageera marka taa waxa weeye waa iga dardaaran guud weyn intaa ka bacdi waxaan anigu waxaan u sharaxanahay kursiga madaxweynenimada Puntland dhowaan ayaan kaga dhawaaqay Garowe Puntland haddana dibadaha ayaan la wadaagayay maxaan idinku ku imi oo idin weydiisanayaa ama idinku sheegayaa inaan Puntland u tartamayo waa ogahay inaad cod bixinayn inkastoo aad saameyn leedihiin
ودك الله هذا شأنه كبرت كوميونتي كالتهين دتك هو اسكو حرية دتك هو اسكو حرية هاي نلاش هو اسكو حرنت هاي دتك هو دتك مركا وح هلك كتير عويد نسامين يعني مركا وح ربع تاجر دينا يسامين تينا أيام ربع هنا يقو تاجرته محان وأردية وكدونية بنتلان هذي عن قبته محان غبانية لا وبلنتها ترى ذا أوردا سنة ذا البنا وبلنتها ترى ذا أوردا بنتلان مركا واحد يندو المريا مالها مهم كأوه ويتهي إن عن حوج سارو سات ولا سعوتان نبنتلان مالها واندو المريا لكن معها عو برنامج كي دورشة إذا هل كان كمسو تشيدين يلا كم حربينا إذا كسيو دول مرجود مالها عن حوج سارو دون واحد كم إذا أمنيك ويكون حرام تهين ولاش أوردم ودروفيز هنا هذا وياها نذجيهين إن أنا من العيد أنا ماهي كاستن ده سوتشم هذه يمرر كغارك وصاحبك وشجعه لكن العيد العيد أنا كنت تخصصي ماهي لكن واحد رأي إنسان هاي باهدا لو قبوين أمن اللي حرام ولاش يكون حرام تهاي مركا واحد حوج سار يعين له له أمن لو سياح كرو الله يسكوها الله ينكره لو قدر قم يكره أنا وكاشنا يا خبر هذا يو أقوم تضد كأوله وحايو باهن تهينا رنتي كجي سنية وحن كلو حوج سار يا كبر دغالة إن لهرو دغاليه لقفر إن لها أمني يهولها كروت هاجن إن لهرو ووحار هير بنت لنا إللي يهينا ودغالانا أنو بيخاميو وقعن أمانة أقليو وح عصب إلى دغالة أو عصبنا أفره أو عصب تاسنا وصمة تاسنا وحيت هاي أرين مهي ما هيت هاي وأنا وحلا صماين كرو ولقاش قاين كرو وحكلو مهي ما مامل وناق مامل وناق لقط ضيان كرو هنا صماين الله بعثان صنو أي شرط هذا بنت الآن أنت ما قاعد تشتري لا يمال أنت لا دسيبا وحيه هيد هملو إن يدتكو يو تلاذ وحكو يشان أو واحد دورتان ولي ما يدعين ولي هملا ذي وقاب سوين ودليلة أميس كساراً وقال لسمين كري هدان ددكو تلاذا وحكو يالاً وإيسان عده ربان إيسان دوراً وإيسان وحي ددكا إستاهلان إيسان هلنا هوري لو بطغاقي كريم ميو مركا موسو وحا ماملوناقا وحا كم إذا إنان كلا سارو هاي إذا هاد دولد وإلا ذا هو وين ذلك كتيرا مركا يدعو حكومة دا يبارلمانكا يغرسوركو اني نوقدان هيدو اسو ديلتيران اسمي سامه كلام مدح بنان ان مغن اسو اهين اد بي مهمته ان له صحافه حره ان له ان عود كو اي ددكو اي عود كا هي شعب ليهين ان مسوما سوغلا لا دغالمو واي نوقتو مامول وناكس امورهاس waxay kamidihiin amuraha wanaag xooga aan saarayo qayb kale muhiim waxa weeye wada jirka dadkii reer Puntland oo asaasay Puntland منتلا واحد لو أساس شن قبول يدقمو لبعتن صنع كهر بالا أساسي ما أنت سيدي ما تذكر شلي وذا أساسي ربيتان كودي سويمي تبشويم بعد كشرة هبع بعد كشرة سيدي ماها مركب وذا شركة بالشدو وح يهي مهم قارة مركب واحد نغني يا لين واحد كنا نغني يا ندنا بضونا وتذكر دحفر يسته وواحد كلا تبانا يان سلر راديه وسلر دقيسته ودادكي بنتلان وده شركو دي رنتي حوق سارة أيضا نوحي نغانيسا غضب مهما هاي نغانيسا أذيك بلشو إن لا في ديو ودولة نمدو هده وحوي أذيك وين في ديسا وحبرشو عافمات بيو أيضا نحوق بانساريا وحبرشا دان كسو شغي باهي دي دانوغا هاي هدايتا هاي تايضا يهدايتا هاي أكسسكا أما بدينتا أردك انتا سورتقالك أردي لبضو بوا مهم أما هذا يتهي فرصة ماذا؟ أما هذا يتهي عافماتك أيضنا حوق أيان سارية هذه الله يدمو إنت آني دين شيئي إيا إن كلو بضان أما كفي عن نوال بواي دين شيئي كرو هل كان سوي استاقا وأنا إذين شيئي محانك قد وينا هاي مركا وحاد مغشين أما دقور رميسان إيسان أنا وحاد الله يا هاي وحاد يقول رميسان إيسان هرات كي قدبو راع أنا واسو شقيقي مقع كلية ماهي مها قوقني لابد شيربان حل السياسة يتواقبتي وحبر شذنا وكسو شقيقي دولة دلحانواتك السياسة دوام مثلات يو شغو وي
marka raadkii wixii aan soo qabtay intii aan joogay Puntland iyo intii aan joogay federaalka ayaa aniga ii ah reference la tixraaco meel lagu qarsoomi karo ma aan joogin. Anigu runta waxaan ahay nin ereygiisa aada guntanaysaan, ereyadana fudayd uma dhaho, runtuna wax fudud maaha, dadkuna way adag tahayba in lagu dhaqmo. Marka ereygayga waa guntanaysaan, waxaan dhaho waa wax aan qabo weeye. Ammaanada dadkaasi ay leeyihiin hadday tahay mid maaliyadeed iyo mid xileedna waan adkaynayaa. Badanaaba nin markii la doorto, hogaamiye markii la doorto, talada isagaa la carara. Anigu waxaan noqonayaa nin talada miiska dhiga oo dadka kala sheekaysta oo wax lagu biirin karo oo wax lagu qabsan karo, aan madax ka nool ahayn. Institution hay-adaha dawliga ayaan xoogga saaraya in aniga layga maarmi karo haddaan baxo ama wasiirka laga maarmi karo oo waaxuhu shaqayn karaan, in dowladnimadu shaqayn karto. Taas ayaan iyadana aan xoogga saaraya haddii aan laydmo. Meesha aan ka soo jeedo ama aan u ordayo Puntland waa meel aad taqaaniin oo taariikh dheer bay leedahay gudahan runtii haddii laga hadlo. Waa gobolkii ay ka soo jeedeen taraawiishdii Sayid Maxamed Cabdilxasan iyo gobolkii Nugaaleed iyo gobolnimo dirirkii. Waa meesha ay ka soo jeeday sadanadii Maxamuud Cali Shire ee Sanaag. Waa meesha ay ka soo jeertay boqortooyadii boqor Cismaan ee Baargaal. Waa meeshii laga baadi doonay gobolnimo doonkii ee Iswaaylkii, qayb weyn laga geystay gobolkaasi. Marka waa gobol taariikh leh, laakiin haddana dhinaca kale waa gobol tabashooyin leh, taariikh leh, wax tirsanaya haara ku yaaliin. Dhinaca kale waa gobol dulqaad leh, in horey loo socdana leh, oo waxaan leenahay dhaqanka la yiraahdo xalay dhalay, oo inkastoo booga jiraan horey in loo socdo gobol jecel waay. 20-kii sano oo marka ay Puntland jirtay, runtii horta samaynta Puntland waxay ahayd mashruuc muhiim aha, badanaana lagu guuleystay ayna sameeyeen dad fogaan araga, hoggaan dhaqan iyo hoggaan siyaasadeed oo maalintiisa joogay oo meel fog fiirinayay oo wax badan xeerinayay, tabar aan haysan oo gabdhaha shaaha gadaa ugu taajirsan yihiin, laakiin himilo iyo ujeedo leh ayaa sameeyay. Runtii qadiyad baa lagu sameeyey. Nin saaxiibkay aan jeclahay asaasaashi Puntland ka mid ah, aan soo xigtaa, wuxuu yiri Puntland dabeecaddu ma sameyn, Suryaan baa la yiraahdaa, Cabdisaciid Cali Suryaan, Puntland dabeecaddu ma sameyn, dadka ayaa sameeyey. Hawl baa la geliyey, maskax baa la geliyey, waa loo dulqaatay, cayaar kuma ay iman. Runtiina waa lagu liibaanay oo waqti ayaa lagu soo mooday, hadafkii laga lahaana wax badan waa laga gaaray. Hadday tahay in lagu soo caano maalo oo nabad iyo ammaan lagu helo, maamulo lagu samaysto, hadday tahay in dowlad Soomaaliyeed lagu raadiyo, iyada ruuxda lagu raadiyay, laakiin haddana meesha ay maanta joogto ka badan ayay qaban kartay, wax aad uga badan ayay qaban kartay intii ay joogtay, oo gaabis ayaa ku yimi. Marka 5 sano oo ugu dambeysay oo Cabdiwelina, horta nicid walba waxbay soo qabatay, nin walba soo joogay waxba soo qabtay, meel buu soo gaarsiiyey. Hal erey waa kusoo koobi lahaa 5-ta. Waxaana jeclahay runtii debate-ka ama dooda doorashada Puntland inaysan ku saabsanaan maanta, ee ay ku saabsanaato berrito. Sidaa daraaddeed ma ku mashquulayo madaxweynaha hadda jooga waxa uu qabtay iyo waxa uu ka gaabiyey iyo sida xaalku yahay, laakiin hal erey kaliya ayaan dhahayaa. Waxaan dhahayaa 5-ta sano madaxweyne Cabdiweli Maxamuud Cali Gaas arrintu waa ka yara baahday. Ereygaas uun ayaan oran lahaa. Waxaanna ku talin lahaa ama kula talin lahaa madaxweynaha in uu doorashadii baa la gelayaa, xilligeedii baa dhow, inuu soo xiro guddiga doorashada ama guddiga xalinta khilaafaadka xildhibaanada oo ah guddi muhiim ah oo kala saaraha muranku markuu dhaco, inuu dadkaasi ay noqdaan dadka reer Puntland ay ku kalsoon yihiin, ixtiraamayaan, u geed fadhiisanayaan, garta ay gooyaan, ay ku qancayaan. Aad bay muhiim u tahay, taasina ay ku timaado wadatashi iyo wax isweydiin. Taa madaxweynaha ayaan talada u jeedinayaa. Waxaan kale u jeedinayaa madaxweynaha inuu sameeyo doorashadu inay ku dhacdo jawi deggan oo aan buuq lahayn oo kalsooni weyn dhalin kara.
odayaasha dhaqanka oo iyaguna mar kale dadka u dhaxeeya ee siyaasiinta iyo shacabka oo soo xul xildhibaanadana waxa laga rabaa inay keenaan dad u qalma xildhibaano u qalma dadka reer Puntland oo u damqanaya oo qadiyad aamsan oo mateli kara iyadana taas ayaa runtii taagan erey waxaan ka rabaa inaan ka dhaho gobolka Sool iyo Sanaag oo su'aaluhu badanaba waayahan ay ku jiraan dadka reer Sool iyo dadka reer Sanaag waa dad reer Puntland oo dad reer Puntland oo Puntland wax ka asaasay 1988 waxa ay reer Puntland yihiin bayna yihiin waxa jira tabashooyin ay tabanayaan oo ay ka tabanayaan reer Puntland ama ha ahaato hagarasho dhinacyo kale gedisan ama horumar ama su'aalo kale oo ay qabaan baa jira taa waxaan ahay nin gariyigii uu ah geed u fariisanaya dareensan kana kaafinaya waxaa jira amuraha la xiriira dagaalada iyo sheekooyinka cusub oo wayahan taa waxaan leeyahay madaxweyne Muuse Biixa ayaa ku gardaran isaga ayaana dhibta keenay oo ah nin oday ah oo ciidan ah oo waliba soo jabhadeeyay oo siyaasi ah waa inaan ka filayn maanta inuu dib noogu celiyo meelo hore aan soo maray marka waxaan leeyahay Muusow xilliga ma joogno ciidamadaada gobolka dib ugala bax dadka reer Soolna xabad dhafoorka ha kaga qaadin ee taladooda iyaga ayaa leh u daa waxaan kaloo leeyahay dadka gobolka Soomaaliland iyo Puntland oo ah laba gobol oo daris ah oo xilligi dalku uu soo maray xilliga adag runtii nabadgelyo iyo daris wanaag iyo wanaag ku soo noolaa waa nasiib darro in ay arintaas maanta ay murugto aad bay nasiib darro u tahay meel loo baahnaana ma waxa loo baahan yahay dadku inay is ixtiraam iyo wada deganaan ay ku wada nool yihiin laakiin arinta colaada iyo nabadu haddii waa arrin ku jirta gacanta Muuse Biixi isaga ayaana rajaynaynaa inuu nabadda uu xoogga saaro arinta la xiriirta siyaasigu waxa uu ka dhawdhaho xilliga doorashada ama waxa uu ka dhaho arintan gobolka Sool la xiriirta horta waxa la yiri dibiga doolood dhegihiisu waxsan waa maqlaan laakiin indhihiisu waxsan ma arkaan nin walba arinta waa oran kara anigu waxaan ka dhahayaa oo kaliya dadka gobolka reer Sool dadka reer Puntland ama waa wada degayaan ama waa wada doogayaan ma jirayso wax gaar u ah reer Sool oo ay reer Puntland ay ku kala baraarayaan ama waa wada noolaanayaan oo wada barwaaqoobayaan ama waa wada dabacayaan waana arintaas arinta maaragtay asaasiga ah oo runtii asaasiga dadka reer Sool dhinaca kale aad bay muhiim u yihiin dhinacaana waxaan dhahnaa waa Swing State oo Ohio weeye reer Sool xilliga doorashada iyo siyaasadda la joogo aad bay muhiim u yihiin marka taasna dhinacaas arintaas ayaan ka dhahayaa erey waxaan ka dhahayaa kaalinta ay ku leeyihiin nolosha iyo siyaasadda dhalinyarada dadka dhalinyarada ah iyo dumarka oo ah qayb weyn oo ka mid ah bulshada dhalinyaradu waa 75% dumarka 50% ka badan baa la yiraahdaa waa laba qaybood oo bulshada ka mid ah oo muhiim ah gabdhaheennu weligeed bad gabdhaheennu waynuuhan weynayno way firfircoonaayeen laakiin haddana talada ay maanta iyo kaalinta ay ku leeyihiin maaha midii ay mudnaayeen anigu marka haddaan xilka qabto gabdhaha iyo dhalinyaradu talada iyo go'aanka dalka waxay ku yeelanayaan cad weyn bay ku yeelanayaan cod weyn bayna ku yeelanayaan miiska ayay fariisinayaan waxbayna ku gudoominayaan talada dhalinyaradu marxalad bay maraysaa way qaxaysaa way niyad xun yihiin badahay jeexayaan rajo in loo abuuro shaqo in loo abuuro dalkooda inay ku kalsoonaadaan ayaa muhiim ah muhiimna ma aha inaan dhahno ha qaxin walaalo badaha jeexin taa wuu ogyahay laakiin waxa uu ka qaxayo in aan wax ka dhahno ayaa runtii aad muhiim u ah doorashada Puntland oo dhacaysa January 19 waa referendum su'aal weyn oo referendum miiska taal waxaana miiska yaala 20 sano ka bacdi Puntland in ay dib u curato oo ay dhalato dawlad u qalanta dadka reer Puntland
hankooda iyo maqaamkooda danahooda matasha iyo inay noqoto mar kale Puntland iska dabow ka wareegta oo guga kaliya tirisa 22 baan jiray 22 baan jiray 23 baan jiray arintaasi waa arin muhiim ah xilli adag ku soo beegantay dhalinyaro badan ay jiraan tabasho badan ay jiraan waxaan ku kalsoonahay dadka reer Puntland in ay dhalin doonaan ama ay ka fiirsan doonaan dowlad iyaga u dhalanta 2019 ka inta hadii aan iri waxaan rabaa inaan eray kale ka dhaho Soomaaliya ee dowladda federaalka waa doqtiin dowladda federaalka oo wasiirka arrimaha gudaha ah laakiin waa leeyiga soo qaaday shaqadii Soomaaha markaan eray ka dhaho waxa laga yaabaa in la yiraahdo dejo xamiyu xanaaqsan yahay marka erayaan dhahaya laakiin waxaan rabaa erayada inaan ka afeefto waxay noqonayaan erayadii aan dhihi jiray markii aan fadhiyay kursiga kulul oo xilka aan haysan karay waxaan qabaa oo kale inay muhiim tahay hadaynu Soomaali nahay in aynu arrimaha dhab uga hadalno waa inaan dulka xaati uga hadlin inagoo waxba qofaynayn inagoo waxba ka hadlayn inaynu dhab uga hadalno markaan kursiga ku fadhiyay ayaan ahaa anigu ninkii ka horka jeeday oo diiday in la dhiibo nin Soomaaliya loo dhiibo cadaw kale ama qalbi dhagax arintiisi waxaan u arkayay inay khatar ku tahay Soomaalinimada iyo magaceena iyo astaanteena iyo jiritaankeena dambe waxaan ahaa ninkii diiday in su'aal la geliyo sharciga jinsiyadda ee Soomaaliga in Soomaali la yiraahdo adigu Soomaali ma tihid adiguna Soomaali ma tihid calaana ma caasha ma waa dibeed aad u adag oo jira waxaan ahaa ninkii yiri dawladdu yey ridin xaaf isagaaba tabar darane dawladda galmudu uga hadal dhisay tayaan la ridin sababta aan u yirna waxay ahayd qadiyada ayaa saahayd dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyadu waxay kala leeyihiin kaalimo midan meel bay matashaa dawlad goboleedyadu waxay leeyihiin dastuurkooda ay leeyihiin sharcigooda ay leeyihiin dadkooda doorta iyagu waa arkaan wixii jira iyagay tahay inay ridaan marka in la kala saaro ayay u ahayd arinta marka dawladdan federaalka ah oo maanta joogta geedi socod dheer bay ku timi sida taa Puntland bay ugu timi waqti dheer bay soo martay meelo badan bay soo martay 18 sano shan dawladeed oo saddex dibadda lagu soo dhisay oo laba gudaha yihiin ayay ku timi cid waliba meel bay soo geysay waa dal burburay oo kala haaday oo kala niyad xumaaday in la isu keeno waa su'aal adag marka qof waliba waxbuu soo biirinayay madaxweynaha ugu dambeeyay Xasan Sheekh wuxuu dhisay waxaan ugu yeero qalfoofkii federaalka waa ahayd in maamul goboleedyadii ay soo sameysay magacaan soo sameysay dawladdana waxay ahayd inay xoog saarto kuwaas oo la xoojiyo si marka looga gorgortamo su'aalaha waaweyn ee dadka Soomaalida hor yaalla waa waxay qaybsan lahaayeen dastuurka khayraadka beridame inay wax uga hadlaan waxay kaloo ahayd dawladdan inay xoog saarto amniga oo dhulkii badan ee keenay gacanta kuma jiro dib u heshiisiinta dib u eegista dastuurka dawladda 4 sano la doortay 4 sano 2 sano tagtay 2 sano ayaa hartay waxaad moodaa marka dawladdu inay ku mashquushay qalfoofkii jilicsanaa ee xaaf iyo waare iyo axmed madobe oo iyaguba dadkoodu ay arkayeen waxa kaloo muhiim ah si ay doodu u jirto oo dadka Soomaalida ay su'aalaha adag uga doodaan waa muhiim inay taladu isu dheelitiran tahay in baarlamaanku jiro oo codkiisa leeyahay in maxkamaddu jirto oo go'aankeeda leedahay in xukuumaddu ay taladeeda leedahay inay saddexdaas isu ekaadaan ama isku gacan galaan dawladnimada khatar bay ku tahay maanta lama kala saari karo golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka badanaaba wasiiradu waa xildhibaano ama waa u soconaan inay xildhibaano noqdaan waxba ka tarimayso waxba ina yeelaysa xildhibaanku waxa la rabaa in xukuumadda la xisaabtamo war inuu yiraahdo talada sidaa ka daaya dawladdu baqdo iyadoo eegaysa arrinta isku milanka awooduhu
dowladnimadeena nugulka ah ee la dhiraan dhirinayo wax badan ka tarimayso. Marka dalkaani wuxuu u baahan yahay runtii isku wad, isu dulqaadasho, isu tanaasul, wax xeerin buu baahan yahay. Waxaa aad u adag waayahan oo ka mid ah ciladaha ama cadowyada waaweyn ee Soomaalida ay hortaagan, saddex baan oran lahaa ciladooda waaweyn bayna hortaagan. Midi waxa weeye waxaan ugu yaro siyaasi ceeriin ah, siyaasi warmooga ah oo aan shalay iyo meeshii laga yimi war u hayn, berrina aan fikir ka haysan, siyaasi kaliisaxana ah, siyaasi kaliisahansha ah, siyaasi mug yar oo aan isku wad lahayn, siyaasi dub jilicsan oo aan dulqaad lahayn. Taas waxaan qabaa waa dhaliisha koowaad ee siyaasiyiinta Soomaalida maanta ama hoggaanka Soomaalida meel kasta ha joogay. Waa cillad weyn oo jirta, cillad weyn oo kaloo jirta waxa weeye waxaa loo yaqaan musuqa. Musuqu hadda ceeb maaha, boqol sano ka hor bahayd markuu Sayid Maxamed yiri musuqmaasuqu Soomaali waa meheradeedii, waa dab dhaqanka Soomaalida ka mid noqotay, ceebti waa ka baxday. Musuqaan wadaadku ka hadlayn oo aan oday dhaqameedku ka hadlayn oo siyaasigu diyaar u yahay oo kursiga lagu gadanayo oo wax kasta lagu gorgorinayo oo mustaqbalkeena oo dhan braystaag ku xiran yahay oo haddana aan ku qanacsannahay waa la yaab. Arrintaasi waxay meesha ka saaraysaa wax walba oo la samayn lahaa, arrintaasaa loo marayaa. Waana cillad weyn oo dhaqanka Soomaalida ku gudban weeye. Arrinta saddexaad waxa weeye waxaan ku noolahay bugcad muhiima oo istaraatiijiga oo dad badanay rabaan oo weyn, waxaan nahay dad yar oo aqoon yar oo iyagu luqunta isugu jira. Waxaa jira ishardan weyn iyo geopolitics iska dinaysa. Su-aasha isa soo taraysa waxa weeye dalkan Soomaaliya oo inagu magacyada aan u kala baxbixinayno waqtiga dheer ma yeelan kara? Su-aal weyn weeye. Mise gacanteena ka baxaysaa? Mise qaar baynu goynaynaayo, waxbaynu qaybsanaynaayo, qaar baynu bixinaynaa? Arrintaasi waa arrin weyn isa soo taraysa, laakiin waxaa loo marayaa ninka Soomaaliga ah iyo nugeylkiisa iyo bisay la-aantiisa ayaa loo marayaa iyadana. Taasina waxa weeye khatar weyn oo jirta weeye. Intaas haddii aan idhi anigu Puntland baan u socdaa, waan u wardiyaa kursigeeda, laakiin Puntland waa Soomaaliya. Haddii meel wax ka hagaagaan qayb Soomaaliya, haddii wax ka hagaagaan Soomaaliya oo dhan baa wax ka hagaageen. Meeshii xumaatana waxa weeye Soomaaliya oo dhan bay saameynaysaa. Anigu guud ahaan haddaan Puntland joogo oo aan xilka qabto, haddii aanan qaban aan shaqsi caadiya noqdo, himiladayda Soomaaliya iyo Puntland gaar ahaan waxa weeye inaan helo Soomaaliya nabad ah oo xasiloon, mid ah oo federaal ah, heshiis ah oo horumarsan, maamul wanaag iyo tala wanaag ku dhisan, dadkeedu isku kalsoon yahay oo adeeg helo, deriskeeda iyo adduunkana kula nool is-ixtiraam iyo xuwada qabsi. Waxaan qabaa taasna in la heli karo, laakiin taas waxay u baahan tahay shaqo wadajir ah iyo dareen wadajir ah ayay u baahan tahay. Aad iyo aad ayay u mahadsantihiin.